waxaa maalintii labaad galaya shirka u dhaxeeya madaxda dowladda federaalk kuwa dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka banaadir kaasoo shalay ka furmay xarunta dalka looga arimiyo ee madaxtooyada qaranka soomaaliyeed shirka kan oo maalinkii koowaad ee shalay ahaa diradda lagu saaray arrimo ay kamid yihiin federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada hayeeshee arrinkan oo qeyb ka ahaa dhamaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee saddexaad ee kusoo gabagaboobay muqdisho labai tobankii sebtembar ee sanadkan sii dhammaanaya ee labaatan labay labaatan c b i t v ayaa heshay macluumaad ku saabsan waxyaabaha maanta ay shirka kaga doodayaan madaxda dowlada federaalk soomaaliya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka banaadir qodobka koobaad inuu yahay arrimaha ammaanka gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab oo ciidamada xoogga dalka ay kasoo hoyeen guulo wax ku-oola iyagoo garabsanaya shacabka deegaanka ee ka carooday dhibaatooyinka kooxda al-shabaab kana xoreeyeen deegaano badan oo waaweyn oo ay horey u haysteen kooxda al-shabaab wararka kale ee aan ka helnay shirka ayaa sheegaya in madaxda ay si weyn uga hadli doonaan muddo korarsiga ay samaysteen dowlad goboleedyada iyo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada beedhabe ee xarunta ku-meelgaar u ah koonfur galbeed iyo sidoo kale sidii howlgallada looga bilaabi lahaa deegaanada iyo degmooyinka dhaca jubbooyinka iyo maamulka koonfur galbeed balse gabagabada shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada udhexeeya ayaa la filayaa in ay kasoo saaraan bayaan ku saabsan waxyaabihii ay gunta u dhigeen islamarkaana ku aadan arimaha horumarka dalka iyo dhanka ammaanka iyadoo ay ugu horreyso arrimaha garsoorka sidii loo heli lahaa garsoor midaysan oo dalka ka hirgala cabduqaadir maxamed c b i t v muqdisho